السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضياشان وجعلنا يكسر لهذا البرنامج كتدبات كعيارها برنامج كتدبات كعيارها برنامج تدبات الله وكدا وطان تيبيغ شبكة دور بعين تشبع الله بوم البويس نينا هو التلالة سوق الاسو عاوي تعلقوا لكم بيغان تهي سغالة طمانكا بيشلة ميتمنات labada kun iyo koob tobanka waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijka todobaadkii caalamka inta uu socdo haduu Allah idmo horyaalka dalkaasi Ingiriiska kulamadii aad ku xiisaha badnaa ee ciyaaray Arsenal oo abka ciidda loo diray Chelsea oo barbardhac lagu xiray sidoo kale waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijka todobaadkii ciyaaraha tobanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Sir Alex Ferguson oo sheegay inuu doonayo inuu la soo wareego xiddiga samaka dheer ee qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaan kaloo barnaamijka ku soo qaadan doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Robert Mancini oo sheegay in kulankii xalay kooxdiisii Manchester City afka ciidda ugu darta kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu ahaa kulan si gaar ah qiimo ugu fadhiyay qodobadaas iyo qodobo kaloo ay ka mid tahay kulmadii ugu dambeeyay ee horyaalka dalka Talyaaniga sidoo kale badiyay Juventus oo la wareegto hoggaanka horyaalka dalka Talyaaniga iyo horyaalka dalka Spain oo Real Madrid ay ku soo laabatay hoggaanka horyaalka dalkaasi qodobadaas aan ku soo qaadan doonaa barnaamijka waxaa farsameynaya Saddam Aadan Maxamed anigoo Shamarka Baarax kulmadna waa idin soo saaray dhanka editing-ka iyo cameraman-kanu waa saaxiibkay Baarax Zubeyr ku soo dhawaada markan iyo daawashada barnaamijka todobaadkii ciyaaraha weli waxaad daawanaysaan barnaamijka todobaadkii ciyaaraha TV-ga shabakada warbaahinta shabeelaha Habeen Wal Boys nina oo talaada soo galaysana ka daawataan tawdiyal isbuucan waxaa horyaalka dalkaasi Ingiriiska laga ciyaaray kulamo aad u xiiso badan kulamadaasi waxaa ka mid ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo garoonkeeda Al Ittihaad Stadium ku soo dhaweysay kooxda reer London waa kooxda kubadda cagta ee Arsenal hal iyo eber waxa ku awoodaynaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City kooxda kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska dhisan gaar ahaan magaalada London ee Chelsea waxa ay hal iyo hal dhaaf waasay kooxda kaalinta labaad dhanka kala hoosaynta ku jirto ay dhanka ugu hooseeya ku jirto kala horeynta horyaalka dalka Ingiriiska ee Wigan haddaba Manchester United waxa ay laba eber ugu awood sheegatay kooxda kubadda cagta ee Queen's Park Rangers haddaba daawadayaal aanu daawano kulamadaasi iyo waliba sidee kooxaha u kala badiyeen goolasha kuwa u kala dhaliyay aan idigu duwo kanaalka Super Sports